ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabaddani soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beelaha somalilan suldaan maxamed suldaan cabdiqaadir, waxaana uu yidhi: waxaan leeyahay soomaalidu waxaa jira qur-aan jooyna ku quuso anta iyadoo horta dadka waxay isku dilayaan caaqilku meel gaara ama kursima ah ayaa dadka madaxa isu geliyey. Anugu waxaan leeyahay Rashiid Maxamed Jaabir Apolo jee ka bixiyo wararkan uu sii daynayo isagoo waxba hubi. 8 sanadood buu ku fadhiyey in cagaweyne imika kursiga 8 sano ayuu ku fadhiyey muddadii la doortay golaha deegaanka loo doortay Cabdilcasiis cagaweyne. Maanta ninkan Saciidna waxaanu leenahay 8 sidoodooda ayuu ku fadhiyey. Ninka dambe ku xigi doonaan deera wuyuaabu noqon doona ka ku xigeen waa in wuyuaab markii Saciidka dega meesha yaan la isu qabsanaynin sabaxdawito. Waxaan leeyahay soomaalidu waxaa jira qur-aan jooyna ku quuso qur-aan jooy ku quuso anta iyadoo horta dadka waxay isku dilayaan caaqilku meel gaara ama kursima ah ayaa dadka madaxa isu geliyey. Anugu waxaan leeyahay Rashiid Maxamed Jaabir Apolo jee ka bixiyo wararkan uu sii daynayo isagoo waxba hubi. 8 sanadood buu ku fadhiyey in cagaweyne imika kursiga 8 sano ayuu ku fadhiyey muddadii la doortay golaha deegaanka loo doortay Cabdilcasiis cagaweyne. Maanta ninkan Saciidna waxaanu leenahay 8 sidoodooda ayuu ku fadhiyey. Ninka dambe ku xigi doonaan deera wuyuaabu noqon doona ka ku xigeen waa in wuyuaab markii Saciidka dega meesha yaan la isu qabsanaynin sabaxdawito.